methodyaduna way leeyihiin method detail sidaa aragtaan waa sharaxaadiyo tafatiran haddaba aan kor tagno oo aan eegna qaybaha kale oo aan ku dhufan karno waxaan halkan ku dhufan karnaa batoonkan ku magacaaban tree haddii aad doonaysid inaad fahamtid sida klaasyada java a p i gu ay isku dhexlaan waxaad timaadaa halkan class hierarchy waxay noo sheegaysaa sida clasyadu ay u kala sarreeyaan class walba wuxuu dhaxlaa classka object haddii aan sii fidiyo packageskana waxaan arkayaa in classka abstract action uu si toosa u dhaxlo classka object islamarkaana uu implement gareeyo ama uu dhaxlo interface magaciisa la yihaahdo action mid kale oo magaciisa la yirahdo clonable iyo mid kale oo magaciisa la yirahdo serealizable ogow dhibicdan u dhexaysa labadan class waxay noo sheegaysaa in classkan close action uu yahay ina class islamarkaana uu ku dhex jiro klasskan kale ee magiciisa la yihaahdo basic desctop paine user interface isdhexliddu way sii soconaysa tusaale ahaan haddii halkan aan eegno classkan ku magacaaban text action waxaa sii dhaxla kuwo kale oo farabadan haddaba aan ka gudubna qeybtan oo aan tagna qeybta sare waxaan markan ku dhufaneynaa batoonkan ku magacaaban deprecated waxaad bogan ka helaysaa klassyada iyo interfaceyada loogu talagalay in mustaqbalka laga saaro vershinada cusub ee jaavaaga ah ee imaanaya tusaale ahaan version seven ujeedada klassyadan iyo interfaceyadan halkan loogu soo bandhigay waxaa weeye in programaska loosii sheego in aysan isticmaalin klasyadan isla markaana ay isticmaalaan klassyo kale oo beddelkooda ah ogow marka laga takhallusaya class waxaa lagu beddelaa class kale tusaale ahaan classkan identity shaqadii uu qaban jiray waxaa hadda qabanaya classkan key store iyo classkan kale ee ku magacaaban principle halkaas ayuu ku egaya cashirka qaybtiisii ku saabsanayd jova a p i documentiska balse inta aanan ka bixin oo aanan gebagabayn cashirka waxaan jeclaan lahaa in aan idin tuso website a aada u jeclahay oo aan aada u isticmaalo marka aan qorayo prograamyada ama ha ahaade program aan u qorayo shirkadda aan ushaqeeyo ama mid aan nafsadeeda u qoranayaba ha ahaade tusaale ahaan haddii aan doonayo inaan arko sida ay dadku u isticmaalaan classyada iyo ya interfaceyada java a p i ga inta aanan websitekan tegin aan marka hore doorana classka aan dooneyno in aan aragna sida loo isticmaalo ogow waxaan soo sheegnay in java a p iskan loogu talagalay in ay programmasku isticmaalaan haddaba waxaan dooneynaa in aan aragno sida programmasku ay coadhkooda u geliyaan oo ay u isticmaalaan a p i skan aan doorana classkii system ee aan horey usoo aragnay ee ku jiray pakacki jovalang system system waakana aan hoos u soconno method baan dooranaynaa aan aragna tusaale ahaan methodkan la yidhaahdo current time milly second xasuusnaho methodkan waa methadka kuu sheegaysa saacadda kombiyuuterkaaga markaas classka magaciisa waan garanayaa oo wuu fudud yahay waa system haddaba waxaan koobiyeysanayaa methodka magaceeda kadib waxaan tegayaa websitekii aan idiin sheegayay waana websitekan magaciisana waxaa la yihaahdaa j examples adresskiisuna waxaa weeye j amplcom kadib waxaan halkan gelinayaa classki system iyo methadkii oo isla socda oo ay u dhexayso dhibic search ayaan leeyahay sida aad aragtaan wuxuu websaytekan iisoo bandhigay tusaaleyaal aad u farabadan oo na tusinaya classkii iyo methadkii aan doonaynay sida loo isticmaalo ogow mid walba wuxuu ku jiraa class classkaasna wuxuu ka mid yahay project open source ah tusaale ahaan projectigan spring la yidhaahdo waa project aad caan u ah wuxuuna ka kooban yahay framewieks aad loo isticmaalo haddii aan hoos u baxno waxaan arkaynaa projectiyaal badan oo open source ah oo ku qoran luqadda jaavaga sida j goodies waxaan kaloo arkaynaa tom cat oo ah web container caan ah oo aad loo isticmaalo haddii aan tagna qeybta ugu hooseysana waxaan arkaynaa tusaaleyaal kale oo aad u fara badan oo ka kala yimid projectyo aad u fara badan oo opensource ah ogow coadhkan waa cood ay qoreen dad profesonal ah oo waqhti badan kusoo dhex jiray qorida prograamyada joavaga ah waxaan ku dhufaneynaa mid ka mid ah classyadan si aan u aragno classka oo dhammaystiran sida aan idiin sheegayba marka aad isticmaaleysid classka system methodyadiisa iyo fieldskiisa uma baahnid inaad abuurtid object waxaad si toos ah u isticmaaleysaa classka kadib dot dhibic ayaad u dhexaysiineysaa kadibna waxaad qoraysaa methodka ama fieldska ogow methodyadan iyo fieldskan waa static sidaa daraadeed sida hadda halkan inoo muuqata ayaad samayn kartaa sida halkan inooga muuqata methodka curent time ee classka system laba mar ayaa la isticmaalay marka koobaad halkan ayaa lagu isticmaalay marka labaadna halkan ayaa lagu isticmaalay marka koobaadte ay soo celisay waxaa lagu xareeyay variablecan time zero marka labaadna waxaa lagu xareeyay variablecan time one waxay ila tahay waxay isku dayayaan inay ogaadaan waqhtiga uu kombiyuutarku qaato marka uu wacoleynkan coothka ah coodhka uu matalo waxaa laga yaabaa methadkan validate inay ka kooban tahay lix boqol oo line inta aanan methadkan la wicin waxaa marka hore la diiwaan gelinayaa waqhtiga la joogo iyadoo lagu xareynayo waqtigaas varablea t zero marka methadkan la waco oo ahrinteeda la dhammeeyo kadib waxaa la diiwaangelinayaa wakhtiga iyadoo la isticmaalaya methadka curent time waxaana lagu xareynayaa waktigaas t one variablekan la yihaahdo kadib waxaa wakhtigii dambe laga jarayaa wakhtigii hore waxaana soo baxaya wakhtigii uu kombiyuutarku qaatay in uu ahriyo methadkan alkaas ayuu kuegyahay casharkayagiimaantay cashirka ku xigan haddii ilaa yidhahdo waxaan ku baran doonaa arayska